naa kusa wada jirmada war haya war bada allah waxa naag waraan hayn bay waxa tiraada wow naa waxan ku yiri qado inaba caadi ahayn digaag inaba caadi ah meesha kusa shaqeynaa ameesha qabanaa ah nimanka afradan ka saabax baqbaqleynaa bini aadan kor saaran oo youtube ka lacagta ku qaadanaa ma laga xiro abaa ma milyoon maxaa looga xiray naagan maxaa looga xiray iska dhaafan aqwa ma milyoon wixii looga xiray adiga ma ogtaa aniga qofka aadka inuu ogaado waxa weeye social media waxa lagu dhahay adiga iska hadal ma fahamtay adiga waxa arti ka hadal you are like qof waxaa tahay bini aadan waxa like maanta hadaa dhaho adiga saanaa tahay oo saanaa tahay oo hake haddana qabiilka alla waxay tiraahdaa waa haween inuu dhaafay maanta maalin kasta haddaan ka hadlo qof bini aadana oo aan ku raadsanayo fever qof walba bini aadana uu kugu saraasana sharci of course ayadaba waa lagu raadsanayaa wallahi ayadaba waa lagu raadsanaya ilaaha ka cabso lola no aqa no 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 qof ani haddaa qof oo youtubeka followers badan haddaa tahay umadaan ka hadlo sharci qof aa ogta inuu waddan kula degan yahay intaa dhaadi hebel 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 waay ha ku raadsan waxaka hadal waxyaalahaaga oo qaraaxada qasab ka hadal laakiin ha ka hadlin qof bini aadan oo waddan kula degana sharci kulala excuse me whatthe fuck anay dhegaysa marka fikradaada waa shirtmaan anad idhegaysa maa milyuun aba hadda sheekadeena noqoto laakiin maa milyuun maaragta wallahisoo maa milyuun waa ogtahay si nooga farxinaysa wallahi maa milyuun si nooga qusmaysa maanta ma sheegin shalo ma sheegin berhome maalin kasta markii aan life ila soo gasho waxaan hore ma milyuune haddaadan rabi inba alaabta lagaa xiro aad baad u qaldan tahay inaad ummadda ka hadashid oo aad dhahdid hebel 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 qof oo kula degan minneapolis ama qofwakaas aqwa dee way ka xiray laakiin haddaad dhahd maanta ani iyo waxaan ka hadlayaa ummadda wixii u fiican iyo waxyaalo oo saana malagaa xiwaykafakatay ka fakatay meeqa jeer masha hadda mee qof ay caysaa waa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 a
مرقيك بحاول أقوم بس مالك الويد. ناوى كوسا وغير ماذا ورخي ورفضة. الله وحال ناق وران حين بيو حترة هذا. ووو ناوى حنكويري. خادو إنه بعادي إهين. دقيق إنه بعادي إهين. سكر إنه بعادي إهين. قريب أبو كوسا قرا دين داون أحب لنا قد حكرن أصبوك. تاس أيق بلان. كان منين ميام سناك. وحنا ما بلوك سارت ذاك الشيء هذا وحنين ميا مسناك كيا با وحلا سوق رافيري علي ناه آخرين ضدك عصير كي بس باركن بوك.